warcusub.com waxaa hor istaagan faayisa yuusuf cadur oo ah gudoomiyaha garabka dumarka ee xisbiga ucud faayisa adoo ku soo dhawaanaya warcusub.com warbixin ma naga sii kartaa xisbiga ucud muxuu yahay xisbiga ucud waxa weeyaan xisbiga daryeelka iyo cadaaladda iyo sinaanta marka xisbiga ucud waxa uu balan qaadaya inuu dadka simayo masaakiinta dumarka caruurta dhalinyarada ay u badan tahay waxyaabaha wax qabadka uu qaban doonana ay u badan yihiin dhalinyarada Okay, shir ayaa maanta ka socda Oslo, Norway. Waxaa ku saabsan shirkan. Shirkaasi wuxuu ku saabsan yahay laba qodob weeyaan mid waxa weeyaan taageerada xisbiga oo aanu muujinayno talabaadna waxa weeyaan iyadoo aanu magacaabaynay xubno dumar ka tirsan gudoomiyeyaasha garabka haweenka. Balanqaadyada aanu dadku balanqaadayno inaanu wax ka qaban doono dhakhaatiirta iskuulada xoojinayno biyaha wadooyinka xashiishka magaalada ee waxyaabaha dhalinyarta muhiimka u ah oo dhan iyo dadka waaweyn iyo caafimaadka.